وفيدنمي سنينا تاريخ دوني كوبيغان تاي أفري طبانك بيش سبتمبر سنة دلابوكوني لباتنكا كسو دباد ورك فيدنمي شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 شيخ شريف شيخ أحمد أياد دبع سنان سياسة دلاغ دريميا سيدي حقيقيان حبنكا أكدو شيخ شريف أياسا حدا سياسة دلاغ واي أسبوعي دي تابدل كذا أي حزبية معارضة بلاوين أولو لحوقان أورانك دورشدا حسن شيخ محمود أيادنكي سوايها أن تنبو وذو قرشوين إيا فلسفة دا عجيبة وحالة المامعين سعيد داني أحمد مذوبي كلنك وذا حسن شيخ محمود أي موجينيسي أبع سنانت الشيخ شريف كرعدي حبنا كتير سان حزبي قهميلا قران أو شريف كوهو قاميوه ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan waxa sabab u ah liidaytanka dhinaca siyaasadda dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin in Shariif Sheekh Ahmed uu la daalaa dhacay dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday halka qaar kalena ay leeyihiin in uu ka xumaaday kulankii dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yasiin Haaji Daahir waxa sidoo kale la sheegaya in Shariif ku isbahaysi hoose la galay Xasan Cali Qeyre oo uu ku tuhmayay lacagtii uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed balse wax waliba waxa ay kala cadaan doonaan maalmaha soo socda hadduu aleydmo dhanka kale xilliwaan mahad maxamed salaad iyo siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey shaacintii musharaxnimadiisa ra'iisul wasaarihii hore ee xasan cali qeyre ugu hore mahad maxamed salaad ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook-ga waxa uu su'aal ugu keenay sababta u suurtagelin weysa qeyre in musharaxnimadiisa uu ku shaaciyo xaflad maamusan degdeg ayaa cabsida ka muuqatay qoraalkii qeyre xalay soo dhigay bartiisa facebook-ga ee lala sugu waayay xaflad in loo dhigo maxaa loo fasirin karaa ayuu qoraalkiisa ku yiri qoraalka mahad salaad ayaa intaasi ku sii daray nin magaaladii uu deganaa ra'iisul wasaare ku noqday hal haween xaflad ku dhigan waayey sidee dal iyo dad inuu hoggaamiyo looga aamini karaa ayuu yiri mahad salaad siyaasiga kale cabdiraxmaan cabdi shakuur ayaa isagana qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook-ga waxa uu qeyro uga dalbaday in uu qolo u tiiriyo ama isaga uu qirto qaladaad dhowr ah oo dowladda ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa musharaxa cusub aan soo dhaweyneyna laakiin dhiibistii qalbi dhagax weerarkii 17-ka Diseembar ee xarunta wadajir xilka tuuristii Professor Jawaari Safar Xanibkii labada madaxweyne iyo cunaqabateyntii Kismaayo mas-uuliyadeeda ha qaata ama meel ha saaro mise isagoo og ayuusan haddana ogeyn ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Xasan Cali Qeyre ayaa konton cisho kadib markii xilka laga qaaday waxa uu habeene ka hor shaaciyey in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya balse qaar ka mid ah dadka fariimaha ka dhiibanaya qaybta hoose ee commentiga ayaa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayagana waxa ay weydiiyeen in uu meel saaro badii ummadda Soomaaliyeed ee lagu tuhmayo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur inuu murungeliyey dhanka kale iyadoo Mukhtar Robo uu mas'uul u dowladda federaalka Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan sanad ayaa waxa eedeen loo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhawaan soo baxay warar ku saabsan in wadaadka ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab uu ku dhex xanuunsanayo xabsi guri ay ku hayso dowladda federaalka ayaa haddana dhanka kale warar soo gaaray shabakadda sirta media waxa ay sheegayaan in xaaladda Mukhtar Robo aysan wanaagsaneyn uuna qarka u saaran yahay geeri mid ka mid ah waxgaradka ku heebta Abu Mansuur oo ku sugan magaalada Baydhabo diidayna in magaciisa warbaahinta loo adeegsado sababo amni dartood ayaa sheegay in Mukhtar Robo xaaladiisa aysan wanaagsaneyn isla markaana dowladda federaalka ay dayacday oo xilna iska saarin daryeelkiisa wuxuu sheegay in xanuunada qaar ay haywadaadka ay ka sii dareen isla markaana xaaladiisa ay ku dhowdahay geeri wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in ay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda murugsan uu ku sugan yahay Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur oo muddo hal sano iyo bara u xiran dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhowr jeer fashilmay dadaallo lagu doonayay in lagu sii daayo Mukhtar Robo oo la soo xiray isagoo isku diyaarinaya doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday dabayaaqadii sanadii 2018-kii Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda oo uu doorashada ku matalayay Mukhtar Robo ayaa maamulka uu horkacay lafta gareen ku eedeeyey inay ugu baxeen heshiis isku soo dhawaasha oo horseedi lahaa in la sii daayo Mukhtar Robo wuxuu sheegay in madaxweynaha laga dhowray in uu heshiis la saxiixo siyaasiyiinta garabka Mukhtar Robo hor inta uusan ka tagin magaalada Nairobi balse taasi aysan dhicin Mukhtar Robo waxaa xabsiga loo taxaabay bishii December sanadii 2018-kii xilli waqti kooban ka hor sanad doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed taasoo uu ka ahaa musharax saameyn weyn ku leh xaaladiisa ayaa sababay qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyadoo la soo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeelo isugu jirta dhimashada dhaawacyo ka soo gaareen dad rayid ah oo si nabadgelyo u banaanbaxayay dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay ka furay magaalada Muqdisho shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dalka isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed iyadoo matalada beelaha aysan ku dhameyn shirkaasi shirarka xilliyadii kala guurka ah ee lagu galay heshiisyada siyaasadeed ayaa waxaa ka qaybgali jiray oo matalaad ku yeelan jiray mas-uuliyiinta ugu sareysa beelaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada arrintaas oo soo socotay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud laguna gaar go'aanadii doorashada dadban ee dalka ka dhacday sanadii 2016-kii shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho waxaan ka muuqan in madasha oo ka maqnaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo haatan ku simaha ra'iisul wasaaraha maadaama la riday ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa kasoo jeeda gobollada waqooyi ee la baxay Soomaaliland arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid hoos u dhigaysa isku haynta Soomaalida iyo gaar ahaan dadka waqooyi oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaan weli magacaabin ra'iisul wasaare muddo ku siman konton maalmood taasoo sii fogeynaysa in go'aan laga gaaro arrimaha doorashada dalka shirka ka socda magaalada Muqdisho ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada
ayaa laga reebay saamiyada kale ee siyaasadda sida xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee saameynta ku leh masiirka umadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, inkastoo aan laga hordhici karin qodobada ka soo bixi kara heshiis ahaan shirka maalintiisa labaad galay, haddana waxaa la odoraysayaa isku duubni siyaasadeed inay kasoo bixi doonto. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa hortaala taa ku culus oo ah in lagu shaqeeyo qodobadii kasoo baxay shirkii dhuusamareef 3 bishii Agoost ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa madaxweyne Farmaajo isna ka faa'iidaysanaya ka qaybgalayaasha shirka Filla Soomaaliya ka socda in ay u sahlaan dib u soo laabashadiisa doorashada xukunka. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, Aadan Ibraahim Aw Xirsi, ayaa dirsi xalka shirkan iyo waxa uu noqon karo, isagoo dhankiisa muujiyey sida baahi loogu qabo arrintani. Wasiir Aw Xirsi ayaa sheegay in qolo walba ay baahideed ugu faa'iidaysan doonto shirka socda, islamarkaana ay ballaaran doonto oo laga qaybgelin doono mucaaradka iyo bulshada rayka. Waxaa si cadaaladda ka fog xabsiga looga sii daayay laba ka mid a dadkii loo xiray falkii arxan darada ahaa ee lagu dilay Xamdi Maxamed Faarax. Sida shabakada Sirta Media u sheegeen, qaar ka mid a ehelada Xamdi raga geystay falka foosha xun ee kufsaday Xamdi Maxamed Faarax kadibna dabaqa kasoo tuuray inay u dhasheen beesha Mariixaan reer Diini reer Alamagan oo ah jufada uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a ehelada dadka loo xiray dilka Xamdi oo tagay xarunta CID-da ayaa cod dheer ku sheegay kuna canaantay saraakiisha ciidanka booliska, war ma anagoo Mariixaan oo reer Diini ah baadna weydiinaysaan damiin in lagu sii daayo dadka naga xiran, sida laga maqlay codka Xamdi Abtigeed oo ka waramaya sida ay wax u dhaceen. Waa ayaan daro in 2020 ay beesha Mariixaan ka xishoon waayeen in ay qabyaaladeeyaan wax walba oo ay u adeegsadaan shaarka dowladeed. Soo ma ogo in aan saacado ugu saari karno magaalada, balse aan diidannahay in dagaal uu dhaco oo burbur ku yimaada magaalada, ayuu yidhi Axmed Cadow oo ka mid a waalidiinta Xamdi Maxamed Faarax. Waxaa shalay boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan falkii arxandarada ahaa ee lagula kacay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ay dibadbaxyo ka dhigeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Dadkaasoo u badnaa dhallinyaro iyo habeen ayaa isugu tagay afaafka hore ee dhismaha dabaqii lagu kufsaday laguna dilay marxuumadda iyaga oo dabqabadsiiyey. Sidoo kale qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dalbanayaan cadaalad si maxkamad loo soo taagay raggii ka dambeeyey falkaasi foosho xun. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ay jawaab ugu bixiyaan dhacdadaasi argagaxa badan reebtay. Allah u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 19 jir ahayd ayaa sanadkan ka qalin jibisay mid ka mid a dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Dilkeeda oo ay fuliyeen rag manaxayaala ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyaga oo kufsi u geystay kadibna kasoo tuuray dhisma dabaqa. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa gebi ahaan babaabi'iyey jagada xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi kadib wareegta kasoo baxday xafiiskiisa oo ku taariikhaysneed 19 bishan Sebtembar. Wasiir Jamaal oo xilkani u hayay si ku meel gaara ayaa isbedelo ballaaran ku sameeyey waaxaha maamul ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda ayaa waxaa haatan laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta kadib markii uu wasiirka meesha ka saaray jagadii uu hayay ee xogayaha joogtada. Sidoo kale, qeybaha kale ee wasaaradda ka kooban tahay ayaa haatan wixii ka dambeeyay ay yeelan doontaa agaasimo waaxeejo sida lagu sheegay warqadda. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbeddelka lagu sameeyey maamulka wasaaradda qorsheynta uu yahay dib u habeyn waxtar u leh howlaha wasaaradda. Isbeddeladan ayaa kusoo aadaya xilli xukuumadda hadda jirta shaqadeeda ay tahay xilgaarsiin oo keliya, waxaana tallaabadan ay dad badani u arkaan mid sharci daraa. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Warar sugan oo xaqiiqa waxaa